So, which camera are you behind in a deep set? What's your LD? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وشكرا لكم في فيديو عصب and so مرحبا لكم في الله بيجينا DSLR كاميرا وكاميرا ده بيجينا كا إلى يتدا هاي سينما كاميرا كا يعني وين وحكي ما دخل خلف رمضان أو كسب سنقف كيبسنية سو جرن ويا كاميرا دي كوه بونيد نوع يبسن لها يوحى به يقبل لها سو أنت بقرنا مرحبا خلف باقي ماذا موضوع عن يعني إن الدورتك كاميرا دون موضوع بالعرن so specifically in this video وحين أخاسي للدونا ودارين هاي een kamarada ugu fiican ee qofka beginner content creator ka ay ugu baahan yahay soo intaan hoos ugu dhaadheeyo videoga fadlan daawada waxaan ka codsanayaa videogan iyo mowduucan hadduu ku ajabay fadlan inaad like saarto so fun fact waxaan arkay status kale waxaan ku arkay 700kiiba dadka videoyada daawada inaan subscriber ahayn marka daawada hadaan subscriber ahayn fadlan waxaan ka codsanayaa inaad subscribe channelka ku soo tiraado oo aad taabato waana lacag la'aan I'm sure anana ku sheegay haddii horay uu bilaa lacag yahay imika adigu yar boos kale videoga فلا سبسكرايب تابو لايك دنا عاد عطان تقدر سو عد ما عسنت هاي سو انت هدي نقصة قد بنو الموضوع عنا وصل عدعنا ان موضوع عوح نسو كوبي دونا لابا شاي content creation كارتا مركي نقاطا سو content creation كهدادن جرن اينو حوايان content creation كو ان وحكستو يعني online videos online لغو بحينيا هدي نقاطا وحيا با online لغو بحينيا فيديو هدي نقاطا يوتيوب كا بلودي تيك توك بيبل هدي نقاطا يعني يا تيك توك فيديو دي ده يرمها ان يعني انت سو نبين نقوان كارتا يو حيلا ميدا marka content creation ka kamaradaha beginner ka ay qofka beginner ka ugu baahan yahay aynu ku soo aan video ga aynu u khaasiyeli doonaa iyadoo aan video gan aynu ku xirno video hore aha oo hadaan daawanin xagga sare kaaga soo bixi doonaa qusayay yani shan shay oo u baahan tahay beginner filmmaker aan daawanin fadlan soo daawo wax farban bad ka faa'iido doonta labada shay aynu u baahanay inaan ku xidno kamarad kasta waliba khaasatan tan in maanta ka hadlanaa content creation ka een wax weyn laba shay baa ugu muhiimsan baan oran karnaa laba shay baa ugu muhiimsan baan oran karaa labada ugu muhiimsan waxa weeyaan kamaradu waxyaabaha ay ka kooban tahay ee aan la aantay qofku aanu isticmaali karin yani wax ka dhinaanayaan hadii wax ay ka sameysan tahay inuu sheegi doono ama featureskeeda wax ka dhimin yihiin qofka content creator ka ay ku adkaan doonto inuu wixii si fiican u soo gudbiyo videoyadiisi een iyada ka labaad oo ah price might yani price kide waxa weyn qof kasta budget buleema budget ka marka ka kugu haboon bay kugu noqon saadii kamaradu ay yani kamaradu fiican aad ku heli weydo budget kaga de fadlan ilaahay baa ku badees kana soo kaftabaya marka hadii een hadii de waxan ka hadlayaa een budget kaagu una gaari kareynin waan isku dayna marka ta kugu haboon ee intana features kan aad ka heli doonto insha Allah aan ku sheegi doono inaad isku dayda inaad apply gareyso oo taad soo hesho okay maxay hadaba way ahay labada qodob qodobka koowaad waxyaabaha ay kamaradu ka kooban tahay maxaa kamida waxa kamida ee aad u baahan tahay marka su'aal ahaan iibsanaysaa inaad eegto yani waxyaabaha aad eegaysaa waxa kamida sensorka sensorkaagu waa inuu yani aanu korobna xoog u sii noqon oo aanu sii yaraanin full frame na wax uma malayn aad budget yar oo dhexe sideen ku heli isla imkiin sheegi doonaa aad ka helisan yani kamarad sensorkeedu uu full frame inta badan laguma helo budget yar ee budget kan ka hadlanayna anaga waxa wayn wax ka yar 700 wax ka yar 600 ilaa 500 meelaha waa marka 1.6 meelahaasa 1.6 crop factor waxaan tahay sensorka wuxuu yahay dad fahmi wadan yar Google kare sensorku marka wuxuu yani waxaan sa u leenay wax weeyaan sensorku wax weeyaan halka kaliye kamarada image keedu ka sameysmo sensorkaagu haduu fiican yahay waxaad awoodi heli doontaa in uu light far badan yani image quality inuu ku hagaajiyo waxa sidoo kale ku laabaysa meelaha madmadow ee yani low light ka inu sensorkaagu ISO ga ku xiran moogti sensorka nambarka ISO ga inu hor u soo sheegnay fadlan hadaan taa laftarkeed arag waxaan u maleeynaa video hore inaan meelahan kaga hadlay ee linka ku marka kaarku meelahan ku soo istaagi doona taa daawo taasina waxa weeyaan yani kabir basics baan kaga hadlay ISO ga aperture ku wixii yahay iyo shutter speed ka marka ISO gaas een ayuu ku xiran yahay sensorku sensorku marka hadii uu weynaado waa light far badan baa soo heli soo gali doona oo ku sameyn doona light far badan ka ku soo galina yani coloriska uu sawirku ka sameeyay pixeliskiisu ayaa noqon doona RGB iyo ayaa noqon doona qaar clear oo fiican marka sawir fiican baa ku soo bixi doona oo quality-giisu fiican yahay marka sensorka inaad marka hore eegto sensorkaagu intu leeg yahay ayaa muhiim ah sidoo kale waxa weyn aad eegto image processorka processorka image-ku intu leeg yahay kamaradu waa inaad eegtaa sidoo kale waxa weyn aad eegto image quality-ga
image quality ga kamaradaadu imisa pixel weeyaan waa inaad eegtaa taas waa muhiim sidoo kale waa inaad eegtaa resolution ka resolution kana waxa weeyaan yaani kamaradaadu intee in leeg waxa duubi karaysa muuqaalkeedu intee leeg yahay waxa weeyaan 1080p ba waxa weeyaan 720 ba waxa weeyaan full hd oo ma waxa weeyaan sidoo kale 4k waxyaabahaas oo kale inaad eegto resolution ka kamaradaadu waxay duubisa video kana waa inaad eegtaa mar walba sidoo kale waa inaad eegtaa autofocus ka kamaradu waxay leedahay focus caadiya iyo autofocus marka manual keeda iyo autofocus keeda isna way kala faa'iido badan yihiin qofkuna markuu liba content creation yahay waxaanu sheegi doonaa aadka aadka u sii faa'iido leh waxa weeyaan autofocus inaad ka hesho marka dual pixel space isticmaashaa iyo qofka tracking bixida wajigiisa ku sameysaa dabeetana easy weeyaan in qofka ay caawiso degan arkaa automatic focus keedaas mar walba inaad nail kareyso oo aad barteeda dhigto focuska waxa ka caawinaya dual autofocus ka sidoo kale waa inaad eegto flip screen flip screen kaasina waxa weeyaan kamarada caadiga ah marka bahasha yarsan loo soo jeediyo aad iska arki karayso muraayada yara dabeedna LCD ga qofku iska daawan karo flip screen kaasina faa'iido fara badan bawleed qofka content creation ka haddii imika isticmaal la sameeyd aan lahayn flip screen iyo mid flip screen leh faa'iidada hadhow toona marka setup karaysid kaliya wax iska duubso aad kala garan doonta last but not least waxaad eegi doontaa interchangeable lens waa in qosaha la wuxuu yahay yaani inaad kamarada lenses ka bedeli karto oo aad siin karto cabirro kala duwan si aad u hesho focal length kala duwan iyo image quality kala duwan oo kala fiican intaasi waxay ku sahlaysaa inaad kamarad fiican oo content creation ka ku habboon oo beginner marka laga soo bilaabay budgetkeedu la fiican inaad hesho so hadaba maxaan anigu marka hore idin recommend gareynaya qofka iibsanaya kamarad content creation ka ah oo video fiican oo duubta sawir hadduu qaadanayo sawir fiican u qaada Canon SL3 baa la dhahdaa kamaradan idinku recommend gareynayo waxa weeyaan yani kamarad soo baxday June 2017 kii soo baxday maleenaya 19 June marka waxa weeyaan kamarad aad iyo aad u fiican oo intaan idin soo sheegay ba iyadu ay listigeeda laga wada helayo I think qiimaheeda bodyga oo kale wuxuu ahaa 549 marka loo geeyay lenses ka yare inta badan naga leeyahay soo raaciyo 699 aw 700 meel aysan noqonaysa featureskeeda haddii aan ka horeyno featureskeeda san idin soo sheegay marka koowaad haddii aan ka helno sensor type keedu waxa weyn ABS-C ABS crop sensor 2.3 lagu dhuftay 14.9 yani 1.6 ayaa hadduu toleed heli doonta crop sensor image processor ka hadii aan eegno image processor kiisu waa Digic 7 marka 7 kun ugu fiican yahay Digic 5 baad heli doonta Digic 6 baad heli doonta marka 7 kun aad buu fiican yahay marka la eego image processing ka processing kiisu aad buu fiican yahay image ratio waxa weeyaan 16.9 hadii aan eegno ka ISO gaadu waa wuxuu ka bilaabmi doonaa 100 ilaa 25600 waxana loo boost gareyn karaa oo maximum ka ugu dambeeyay aad ku geyn kartaa 20,000 iyo 200 formatka sawiradeedu waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan ee qaada sidoo kale waxa weeyaan raw haddii aan maano qaybta autofocus ka ama optic iyo focus ka haddii aan maano autofocus ka way leedahay waxay leedahay tracking ka way leedahay sidoo kale face detection way leedahay multi area selection way leedahay sidoo kale waxay leedahay continuous iyo touch ba intaas oo focus ba way leedahay oo kala duwan mar way kula raadaysa mar position ka dhigto ay mar walba focus ka haynsa marna face detection wayano dadka dhaqaaqda face ku asaas kala dadku waan kuwan sans kaga duubayo kale hadan saagu dhaqaaqo hadan soo istaago mar labaad way haynsa focusku marka marnaba kaama lamayo focuskeeda marka autofocuskeeduna dual pixel autofocuska aad bay ugu dhaareysa marka yani exactly sida ugu fiican bay u jeeyay waxaan doonta ama meesha aad u baahan tahay u qaban doonta moving on dhanka video ka hadalno maano dhanka video waxa duubi doonta full hd ama 1080 1920 lagu dhuftay 1080 oo yani full hd ay ku duubi doonta 60 frames per second kuna waxa weeyaan yani aad u baahan tahay slow motion ka kale 30 frames per second way ku duubta sidoo kale full hd waxa ku duubi doonta 24 frames per second oo yani super cinematic motion video ah sidoo kale waxay leedahay microphone jack way leedahay oo microphone ku galaya sidoo kale HDMI port kiina uu leeyahay oo aad u baahan tahay inaad kamarada wax ka wareejiso waxaad ka wareejin kartaa sidoo kale waxaad kaga wareejin kartaa imka telefoonkaaga ayaad kaga wareejin kartaa sawiradii ku jiray yani kamarada oo feature kaasna way leedahay wifi ga yani way built garay oo ku dhex jirtaa wifi gu sidoo kale way support garayna sa telefoonada inaad wax kaga kala wareejisato Philips screen way leedahay sidoo kale oo yani Philips screen ma Philips screen yar si fiican u soo rogmayay tiyan yani dhankan u soo rogmaya Philips screenada qaar ba kor sida Sony oo kale iyo qaar kor bay u yar kaan laakiin isagoo sida kamarada caadiga ah ku naqaano wayan sida tan aan ku duubayo kale kamaradina waa halkan Philips screen kana waa halkan battery wuxuu ku sameysan yahay LPE 17 lithium ion battery aad buu fiican yahay yani quality kiisuna aad buu fiican yahay xogaa in badan loo ku haynaa maximum wuxuu ku hayn doonaa fi continuous video aad istaraado ku samee oo video duubto 2 saacadood marka video si automatically aad u duubto
oo ama yani aanu wax badan kala jarjarin ayuu ku hayn doonaa markaas waxa dhici doona marka waxa weeyaan waa reliable waa lagu fiican oo aad buu u fiican yahay weedka guud ee kamaradu waxa weeyaan 400 gram ama 1 pound ay leedahay aad bina khafiif u tahay gacanta dadku gudalmiiso waxa aad haysanayso ama aad slide wax ku sawir ama wax ku duubo kale so reasonka aan idin leeyahay intaas oo dhan waa inay yeelato waxa weeyaan waa for my personal experience anuun inta badan ila soo darsay imka tusaale ahaan this camera waxa weeyaan T100 ama waxa aad taqaan 4000D waa very decent waxa lagu talagalay beginnerska ee waxa weeyaan markii koowaad aan iibsaday waan tijaabinayay in badan waan isticmaalay kamaradan waxyaabaha aan lahayn laakiin tan ay leedahay intaan in soo sheega kamida sidoo kale sadarka sanin ka tusaale ahaan Philips screen male autofocus male waxyaabaha autofocus kaasna uu iga caawiyay waxa kamida autofocuska aanin lahayn uu iga caawiyay waxa weeyaan manualka la keenay oo imika manualka baan badan ku soo shaqeyn jiray in dad wax ku duubi jiray marka autofocusku aniga very very simple buu ahaa wulihii xoog igu fududeynaya marka manualkiina waan qofka markuu beginner ka yahay waa inuu kamarada manualkeeda bartaa inta badan marka manualkiina si fiican baan u soo shaqeyn jiray Philips screen ka soo aan markaan doonay inaan iska duubo oo kale kadib igu ahaan jirtay markaan inta meesha soo dhigo aan shay dul dhigi aan meesha dhigi jiray aan fariisanay kadibna focus-kan ku fadhiisan jiray laakiin tan imika aad iyo aad bisin badutay sidoo kale waxa wax leedahay touch screen bay leedahay oo yani touch screen ka hadda doonayso in aadan kamarada gudaha ee button-ka aad taabsan simple arrow markan ka taabsan saar LCD geeda kadibna aad baad meesha doonaysi iyo options-keedii ba aad u taabsan karaan very barefoot marka taas inta ma lahayn sidoo kale waxaan lahayn microphone audio halkan ma wala extra mic jack ma balada dabeytana ma gelin kartid xadhigga microphone ka external ka kadibna waxaan ku isticmaali karaa marka markii dambe la yitirley marka hore bilaacud baan ku duubi jiray markii dambe la yitirley baan ogaaday inaan yani mid igu shaqeeya phone ka aan helo kadib kaasan ku duubi jiray marka sabret baan kala duubi jiray codka iyo video-ga sidoo kale ma lahayn halkan kuma shaqeeyo inta badan waan waayay external flash keedi spotlight keedi oo kuma shaqeeyo spotlight yani waxay leedahay waxyaabo far badan oo limitations laakiin my maximum potential yani aqoonta aan lahaa ayuun bay u kaliftay inaan si fiican u isticmaalo highest potential ka ay leedahay kamaradan aan isticmaalo tamar u banaan in sheegay in kula talinaya waa intaas yani waa lagu sheegay imka wixii yani muhiim u ahaan lahayn aad kamarada ku hesho oo aan markii aanan ogeyn laakiinse waxa mar walba loo baahan yahay kamarada ma aha waxa weeyaan qofka kamarada ka dambeeya ama bas qofka isticmaalaya ay ku xiran tahay creativity-gaaga markaas oran in kamarada intaas un limitation iska u yahay laakiin waxyaabo aan ku sheegin oo ay xaba kale aad ugala fursadkaaga aad arki doonto iyo haddii waxyaabo kale aad u fikirto the creative platform inta ay leedahay in ka badan aad ka sameyn doonto insha Allah way iman doonta aad ma santa video inta aan uga kaado fadlan dadka shee like sar sidoo kale subscribe la channel ka ku soo bir haddana hor ugu soo biirin insha Allah sida ay u noo video dhameyn ku kulmi doono peace laakiin inta aan tagin fadlan like sar sidoo kale subscribe dhig fadlan ma aha amar waa codsi peace